madaxweynaha dawladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudla Xuseen oo ku sugan magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Iiraan ayaa kulan la qaatay nabadoonada wax garadka iyo uqaasha ka mid ah beelaha ka soo jeeda gobolka Iiraan. Madaxweynaha waxaa kulanka ku weerinayay guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Cabdixakiin Luqmaan Xaaji iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, waxaana kulanka looga hadlayay sidii ay u wada shaqayn lahaayeen beesha iyo dawladda, la isnala kaanshan lahaay nabadda magaalada Baladweyne. Kulanka kadib, mid ka mid ah ka soo qaybgalayaasha kulanka ayaa warbaahinta ugu warbixiyey waxyaabaha kulanka loogu wada hadlayay. Madaxweynahayna sharafta leh ee state-ka macnaha Hirshabeelle ee noogu yimid macnaha yacni gobolka Baladweyne martina noogu ahaa mas-uulna naga ahaa, insha allahu biidnillaahi si wanaagsan oo mas-uulnimo leh oo magac leh oo state leh ayaan ku qaabilnay, waa ismarxabaynay, si wanaagsan ay noogu dhammaatay. Insha allahu biidnillaahi kariim ha jiro ha joogo madaxweynaha sharafta leh state-ka Hirshabeelle Mudane Cali Xuseen Guudlaabo. Sidaa darteed waxaan ummadda Soomaaliyeed state-kan ka tirsan aan u sheegayaa in madaxweynaha lala shaqeeyo, dowladdiisa lala shaqeeyo si hufan, cadaalad eh, waa mas-uulnimo lagula shaqeeyo. Sababtaas waxay keeni doontaa horumar, caafimaad, jiritaan, intaasba way keenaysaa. Haddii aan lala shaqeynin madaxweynaha si hufan, cadaaladnimo leh, state-kan lagula shaqeynin, waxay keeni kartaa cirib xuma, caqabad xuma, waxaan hadda ka soo gudubnay. Sidaa darteed waxaan u sheegayaa ummadda reer Hiiraan inta degan magacayda iyo muuqaalkayda taqaano, anigoo ah odayaasha dhaqanka, nabadoon ah, islow eh, afka beelaha reer Hiiraan oo dhan dhaqanka ku hadlaya, waxaan rabaa madaxweynaha state-ka Hirshabeelle Mudane Cali Xuseen Guudlaabo si sharaf leh, wanaag badan, jiritaan ahaan maanta aan macnaha ku qaabilnay, waana macnaha si fiican ay noogu dhammaatay, ha jira ha noolaado. Cabdiqani Cali Kuwaaliti, warbaahinta City, Baladweyne. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.